محمد محمود عبدي مغاشي افغرشودن اي ابتدون ابو ياسين يود محمد داود داهر ورسمي او يسير لنكسو دكتور راقي يولي بلنهاش دي انتك مدين هروق ياكو كوحدة داعشة محمد محمود عبدي او يزيد دال بدن كجري سيدي سن عاصا صلاح كوح كلو داعش وان كمدح بنان كوح دا داعش او وان هقاميو عبد القادر مومن سفر داري عنقالي سيدي سن دير لهاي سوماليا والي بنا هاي سيدي دلشيد روشك وان مدو بدن كقاضي ودن كاسا والي بنا سيدو كلي كقاضي قيب كمدا نوليس ودن كسيريا يسون كدن بنتي كبيري كوح دا داعش وان كمد نقضي كوح دا كسر بس مر كدن بياسق بدن هروغا كوح دا داعش والي بنا قوان sidentis as as koox kale ban waliyaa gaarkan haay oo xafiiska heer ilaalinta la ka bandhig waliba kamid ee amir al mu'minin sana 2014 amir al mu'minin ka waxa la baayactay 2014 fi muhaadara bil lugha al rusiya inaha dawlatu al khilafa ayay duleya wuxuleya aragisa ma ziltu walika mazulin kama bi'in kama tanazulin ما زلت على الطريق اما النصر واما شهاده به ولي طريقي كما تنزل مبايعني على القري ولي كما زول اسال قرالك سكو عدينا محمد داوود داهر ورسمي او مغاشي افغرشودن اي دكتور راي اسن والبلك عدايي انتي هاي مدح ماليه كوحدس وان هاي عاوياغ دينغا عافيماتك والبان لاك عدايي محكمه لشاني ولاي كوميد هاين اكونه العقد iyo isticmaalo iyo shirkad iyo isticmaal jareen beesada doctor raagi wuxuu aha horta amirka maktabka oo caafimaad wuxuu u xisaabsanaa daacish dhinaca caafimaad wuxuu kala aha ninka maaliyadda lagu soo diro sida ku qoran eedena waxa ku qoran ee qodobadii aayadkan ku soo eedeen aayada 33aad iyo qodobka 221 iyo qodobka 2aad ee xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida mudana gudoomiye garsoor maxkamada sharaf tare dadkaani maxkamada taagan qodobka iyo aayaduba yaani binasil kitab iyo sharciiga dalkaba waxay ku mutaysteen ay ku mudan yihiin in la toogto dil toogsha lagu xukumo maxay yeelay aayada 33aad waxay tilmaamaysaa qofka inta hub qaata ka hor yimaada yaani nidaamka islaamka halkaas degan u dhisan ama ma taqaana fasad ku dhaxwada in la dilo binasil kitaabay ku mutaysteen in la toogto waxay ku mutaysteen xeerka dalka u yaal ee qodobka 221 ka mid noqosho urur ka soo horjeeda qaranka ee dagaalamaya hubaysan bal ka mid noqosho maana waa hoggaamiyashi waa dadkii hoggaaminay mudana gudoomiye garsoor maxkamada sharaf tale labada eedaysanay maxkamada taagan ee la kala yiraado mahad maxamuud abdi iyo maxamed daawud daahir labaduba diinta islaamkana waxay ku mutaysteen in la toogto sharciga dalkana waxay ku mutaysteen in la toogto siyaas awgeed waxaan maxkamada si sharaf iyo xushmad ku jirta uga codsanayna inay maxkamada ku xukunto dil toogashada maxkamaddu waa maasan tahay dhageysiga garmaqalka la xadhiire eedaysanayaal mahad maxamuud abdi iyo maxamed daahir maxamed daawud daahir intaas ayuu ku dhameystiran yahay maxkamada ayaana go'aan ka soo saari doonta duulahayra shukri maxamed abdi KGS TV magaalada baydhabo janaaya